بسم الله الرحمن الرحيم كل انتي وناكسان داوديال ميل كاستو واد نغا داوانيسان كسو دواد برنامجكا دبا غلكا وررك وخيلغانو كلا اد كداوتان تي في يونيفرسال انو عبد الله احمد نور يدين سو جيدين يا قودبلاد كو داوا دونتان وخا كامي نكون دونا اسبدل حوغ لا ايا كدعاي ديغانكا سوماليدا ايثيوبيا ايدا او مدحوينه مامولكاسي ويسعزلي ميد عصمنا الله مغااوي وحان دين سو غودين دونا فافاهينو اي ورايسي كو سارسن ارينتاسي اي غودهان وخا ay xaaladda ka bedeli doonto isbeddelkii guud ee ka jira Ethiopia saameynta uu ku yeeshay deegaanka Soomaalida maamulkeeda. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona sharciga jinsiga ee dawladda Soomaaliya ay diyaarisay golaha wasiirada ay ogolaadeen baarlamaankana la filay in la horgeeyo ayaa qodobada qaar ee ku jira culimooyinka Soomaaliyeed sheegeen in uu shariicada Islaamka ka hor imaanayo. Sidoo kale waxa aad loo dhaliilay hanaanka dawladdu ay kula dagaalamayso musuqmaasuqa. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Guddiga fulinta ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida ee Ethiopia ayaa kulan degdeg ah oo ay yeesheen maanta waxa ay ku magacaabeen madaxweyne cusub oo uu maamulkaasi yeesho. Waxaa la sheegay in madaxweynihii hore uu is-caasilay Mudane Cabdi Maxamuud Umar. Waxaa xilka madaxweynaha loo magacaabay Axmed Cabdi Maxamed oo wasiir ka ahaa maamulkan. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyay qaybo kala duwan oo maamulka deegaanka Soomaalida ka mid ah, isagoo bartay ilmiga xisaabaadkii maaliyadda iyo sidoo kale shahaadada sarana ka qaatay maaraynta masiibooyinka. Waa nin dhalinyaro ah oo ku soo jiray muddo maamulkaasi deegaanka Soomaalida ee Ethiopia. Haddaba sidee ayuu isbeddelkan ku dhacay? Waxaa telefoonka jigjiga toos ugu jira Khadar Cabdi Ismaaciil oo ah gudoomiyaha xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Ethiopia. Khadar, haddii aad maqli karto, sidee maanta wax u dhaceen? Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Maanta shir uu iskugu yimid golaha dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida iyo guddiga fulinta baa waxaa maanta isbeddel ku dhacay. Si madaxweynihii hore uu xilka ugu wareejiyo, isla markaana uu Axmed Cabdi Maxamed oo ah xubin guddi fulina golo dhexa xildhibaan baarlamaanka dawlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ah xil kii madaxweynenimo halkaas xisbiga ugu magacaabay aqlabiyad buuxana uu ku doortay waayahay. Khadar, madaxweynihii hore ma is-caasilay mise xukunkii waa laga faramarooji? Madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar muddo 2 sano ugu dambeysay ba waxa uu xisbiga ka codsanayay in uu talada iska wareejiyo isla markaana madaxweyne cusub la doorto. Intaas oo dhan waxaa hortaagnaa xisbiga oo diidanaa, balse maanta waxa ay gaadhay xili si dhibaatooyinka jira ee deegaanka ay la socotaan isagoo madaxweynuhu markiisii horeba danaha shacabka ka shaqeynaya, weligiina shacabka kalsoonidiisa ku shaqeynaya, haddana u danaynaya shacabka inuu xilkii iska wareejiyo. Isnacasi madaxweynuhu xilka uu wareejiyey, xisbiguna waxa uu doortay madaxweynaha cusub inuu u noqdo Axmed Cabdi Maxamed. Waayahay Khadar, waxaan ognahay gudoomiye in isbeddel xoog leh uu ka socdo guud ahaan Ethiopia. Maalmo ka horna jigjiga ay yimaadeen ciidamada militariga federaalka markii la sheegay in baarlamaanka maamulkaasi uu doonayo inuu go'aamo masiir gaaro. Marka ma oran karnaa isbeddelkii Ethiopia guud ahaan ka jiray ayay arrintan qayb ka tahay? Guud ahaan waa run, dalka waxaa ka jiray isbeddel guud, isbeddelkaasi wuu socday, laakiin waxa uu ku socday qaab fifoormiya oo sax ah oo si nidaamsan ah oo taayada dhammaan dalka oo dhan uu ka socday. balse anaga waxaa rajaysan u ahayd oo aanan hadda ka hadaban aan kula hadlayo su-aal ila isweydiiya u baahan ah
sababta ciidan military ah oo hubaysan oo ugu waaweynaa ku hubaysan maalintii sabtidii aan magaalada iyo dadkii iyo dowladdii iyo nidaamkii oo jira oontaan ka warhaynin lagu soo baraarugay. Sida aad u sheegtay, waxa ay leeyihiin fad la leeyahay baarlamanka ayaa shiraya oo raba in uu dalka uu ka go-o u codeeya. Taas waxaan leenahay, haddana aan leenahay, haddana aan ku celcelinaynaa, waa wax kama jiraan. Hadalkaas waxba kama jiraan. Baarlamanku toddobaad ka hor ayuu qorshayaashii sanadka cusub ee 2011 tariikheedka Ethiopia iyo miisaaniyaddii deegaankada lagu ansixiyey isla markaana lagu dambeeyey baarlamaan cusub oo isku orman lahaa ama ajenda buritaan ah iyo golo dhexe xisbi nidaam dastuuriya weeyaan hataa in la go-o waa qodob dastuuriya oo dalka ku jira, balse nidaam hoosoo maruu leeyahay. Golo dhexe ajenda ahaan lagagama wada hadlin, guddi fulinna lagagama wada hadlin. Waxaan golo dhexe iyo guddi fulin lagaga hadala baarlamaanka lama horgeyn karo. Sidaa la amrigeed, waxaas waxaan leenahay waa wax lays weydiin doono una baahan meesha uu ka yimid, cadaymaheeda, xubteeda, meeshaa ku yimid. Marka waxaan leenahay waxba kama jiraan, waa farfarsiyo ciddii tiraahda saasay rabeen, saasay rabeen waddan laguma burburin karo, saasay rabeen nidaam dan oo dooliyana laguma iyo shacab nabad ah laguma mashquulin karo. Marka waxaan leeyahay anigu qorshaha la sheegayo dowladdii haddana ma jirtaa, nidaamkiina wuu jiraa, xisbigii talada waddanka deegaanka hayeyna wuu joogaa, bal meesha ay ka timid waa wax mid la isweydiin doono. Waaya Khadar, madaxweynaha cusub ee hadda la magacaabay imise ayuu xilka haynayaa? Sida la wada ogsoon yahay, shantii sanaba dalka iyo deegaanadaba waxaa ka dhaca doorasho, doorashadaas oo ku salaysan tarmigaasoo ah muddo shan sanaa uureeda. Hadda waxaan ogsoonahay guud ahaanba dalka doorashooyinkoodii waxaa ka dhiman muddo laba sanaa. Labadaas sano ee ka dhiman ee xisbi baa lasoo doortay oo shan sano shacabku aqlabiyadiisa iyo codkiisa wuu siiyey. Xisbigaa talada haya unbaa dhamaysan doona inta ka dhiman doorashada dalka iyo deegaanadaba inta la gaarayo. Marka waxay ka dhigan tahay inta ka dhiman doorashada ee xisbigan waa xisbi sharciga, xisbi nidaam ku yimid, xisbi doorasho ku yimid weeyaan. Marka wuxuu joogi madaxweynaha cusub marka baarlamanka la horgeeyo, baarlamanka dowladda deegaanka soomaalida Ethiopiana uu ansixiyo madaxweynenimadiisa inta ka dhiman doorashada. Waayahay, waxaa leeyahay ciidamadii federaalka ee militariga ayaa weli jooga ama magaaladiiba soo galay jigjiga oo ay inta badan la wareegeen, arrintaa ma jirtaa Khadar? Ciidamadii sidii ay maalinkii sabtidiiba u yimaadeen way joogaan, haddana magaaladii iyaga unbaa jooga. Hase ahaatee wax wareega oo xooga dee meesha ma jira, waa laga wada shaqaynayaa, waa laga wada socdaa. Haddana waxaa lagu wada jiraa taabkii amnigii dib loogu soo celin lahaa, nabadgelyadii dib loogu soo celin lahaa, noloshii bini-aadamka iyo noloshii shacabka ee caadiga ahayd ay usoo noqon lahayd. Wax se xoog ah hadda ay u jiraan ama ay ku haystaan ama la dhihi karo waa ciidan xoog ku qabsaday hadda waqti xaadirkan ilama muuqato. Khasaare ayaa magaaladii ka dhacay, diri dhaba sidaasoo kale dhibaatooyin ayaa ka dhacay. Ilaa hadda rabshadahaasi khasaaraha guud ay geysteen, maamulkiinu ma ka hayaa xog rasmi ah oo ku aadan inta dhibtu ay la-egta? Khasaare badan baa dhacay oo dhimasho iyo dhaawac iyo hantiba leh, taas waa mid xaqiiqa ah. Hase waxay u baahan tahay in marka hore si loo ogaado khasaarahaas iyo dhimashada inkastoo ognahay oo ay haddaba dee ilaa iyo maalintii sabtidii ilaa iyo maalinka maanta ay soddomeeyo kor dhaafayso, haddana waxay u baahan tahay in marka hore amnigii dib loo soo celiyo, kalsoonidii shacabka dib loo soo celiyo, nidaamkii dowladnimadii iyo kala dambeyntii ay soo noqoto. Markaasaa la ogaan karaa khasaaraha hanti dhaawaca iyo dhimashada saxda ah. Ilaa hadda waxaanaan ogeyn dad la leeyahay dhaawacyibay ku dhinteen, dad la leeyahay meelo gaaray ku dhinteen. Marka taas waxay u baahan tahay in
nidaamkii iyo xasiloonidii dib loo soo celiyay taana waa ku mashquulsannahay qorshayaasha ugu horreeya madaxweynaha cusubka waxaa kow ka ah in bal ammaantii dib loo soo celiyo noloshii bila aadamka iyo tii shacabka ee caadiga ahayd lagu soo celiyo way dabcan hadda madaxweyne cusub aad magacowdeen madaxweynihii hore ma degdega ayuu joogaa mise waa ka tegay magaalada oo meelo kale ayuu jiraa madaxweynahii hore ee cabdi maxamuud cumar caasimada deegaanka ayuu ku sugan yahay jigjiga ayuu joogaa waana guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida etoobiya wuu joogaa waaya marka filashadaada khadar madaxweynahan cusub iyo isbeddelka guud ahaan laga filan karo deegaanka soomaalida waad ogtah oo dhaliilo ayaa laidiin jeedinaya oo ah in la yidhi xuquuqdii aadanaha ayaa aada loogu tuntay kooxihii qaar ama ururadii qaar ee idinka soo horjeeday in dowladdii federaalka ethoobiya ay u ogolaatay inay si xornimaa u noolaadaan qaarkoodna xabsiyada laga daayay guud ahaan filashadaada maxay tahay madaxweynaha cusub iyo mustaqbalka deegaanka soomaalida ee ethoobiya filashadayda ma aha keliya ma aha filashada nidaamka jira ee dowliga ee xisbiga kalada deegaanka haya ayaa waxay tahay in xasiloonidii dib loo soo celiyo shacabkuna uu isdejiyo isla markaa xubnaha aad sheegayso ee idinka soo horjeeda aad leedahay dowladda federaalka sida aan ogsoonnahay isbeddelka ku yimid dalka wuxuu ku yimid nidaam xisbi sayldoondaaraha waddanka jooga wuxuu ku yimid nidaam xisbi xisbiga edf ee kamidka ahaa unbuu isbeddelku ka dhex dhacay ma ahayn xisbi gaar ah oo yimid ma ahayn gruub gaar ah oo yimid wuxuu ahaa nidaam isla xisbiga dhexdiisii ka dhacay dowladda federaalka uma malaynayo gruub si gaara ay u wadato oo xilka raba inay iyadu halkaa intay nidaam ahaan kaga dusha kaga keento deegaanka inuu nidaam noocaasa jiro uma malaynayo kala dambeynta iyo dastuurka iyo xeedinimadu nidaam ayay leedahay nidaamkaa unbaana haddii ilaahay yidhaaho shaqayn doona nidaamkaa unbaa socon doona shacabkuna sidii uu markii horeba nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo amnigiisa uu u ilaashanayay inuu u ilaashado madaxweynaha cusubna waxaan rajaynaynaa waxyaalihii hore ee wanaagsanaa ee nabadgelyada ah ee horumarka ah ee kala dambeynta ah ina uu sii wado waxyaale hadday jiraan xumaana sidii loo wanaajin lahaa loo hagaajin lahaa salowgeed uu geli doono haddii ilaahay yidhaaho xisbigii iyo xukuumaddana ay taa ka sii shaqayn doonaan khadar cabdi ismaaciil guddoomiyaha xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabka ethoobiya oo telefoonka digjiga iigu warramayo kaasi ah khadar aad baad u maadsantaa barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli daawanaysaan culimmada soomaaliyeed waxay aada u dhaliilayaan sharciga jinsiga oo ay sheegeen in qodobada qaar uu diinta islaamka ama shareecada islaamka ka hor imaanayo waxaa sidoo kale dhaliil xoog leh loo jeedinayaa oo culimmada iyo dadka sharciyaqaankaba ay dhaliilayaan hanaanka ay hay-adaha garsoorku u wadaan la dagaalanka musuqmaasuqa iyada oo saraakiil la xiray horena waxaa sidoo kale loo xiray agaasimwaaxeed wasaaradda gargaarka u shaqeynayay wasiirka xigeenka arrimaha dibaddana isku day la doonayay in lagu xiro ayaa guul daraystay wasaaradda arrimaha dibadda qudheeda aada bay u dhaliishay tilaabadaasi waxaana dadka sharciga yaqaana ay leeyihiin hanaanka loo marayo ma ahan mid sharciga waafaqsan oo waa mid khatar kale horseedi kara waxaan ka hormaraynaa arrinta jinsiga oo culimmadu qayladhaan xoog leh ay ka muujiyeen kulan ay ku yeesheen magaalada muqdisho qaar ka mid a culimmada ayaana hadalkan jeediye culimmadu waxay ugu baaqayaan guddoonka labada gole ama xubnaha guddoonka iyo xubnaha labada gole oo aan la in aan la ogolaanin xeer kasta oo ka hor imaanaya diinta islaamka taasoo sidoo kale ka hor imaanaya dastuurka dalka mabaadidiisa guud ile waxaa ku qoran in wax kastaoo ka hor imaanaya diinta ay baadil noqonayaan waxaa xusid mudan inaan la wadaagno culimmadu ay la kulmeen maadaama arrinkan uu dhacay ay daba socdeen
قدوميها قالها شعبك الأستاذ محمد مرسل شعب عبد الرحمن ونقل نانوكينا وحيا به قلادات كجري أذن أسود ويبلن قادنا إنه قالها هرنق الدونة مرنا وسن أقبل الدونين وحدين تكوري مانا إنه قالها مران سيدا كل رئيس وزارة أي الله كل أني أردت وكبر أرجني وحنو شاقنا إنه كخل دم إنقل هيس أو مره وحب موجية إنه كحم هاي رمتي أو سن أمالينين هدنا أو أقول لي هاي إن بارمان كالغسو عليو أو دب الله صحة تانا وانكو أمانينا رئيس وزارة إنكستو أنكو أذيني قلت كإنقل هيس أو مره برامج كاس إني سنة هين هذا واحد ذكر كتاب تقضى بذا وقو خطر سن أو كل حجرة قيب كم ذا أو إيه رأى قضى كشان إلا باتنات بقى إلا باتن أفراد وحاكو قرن سفي عن لودا جيستو وحو لي هاي بف كستا وحو قال يا فالدنبيات وحو لي ها قضى كاس طبعا قف كستا وحو قال يا فالدنبيات جورسي عرور وحي كير سديد ثمان سنة سديد ثمان سنة وحي كير وفلدنبيات هذيل الجورسلو أو قبلي سوماليان ما مو يمكن يقول أفرج ثمان جيل شهر ثمان جيل لحد ثمان جيل الجورسلو وحي دلين كفسي الله يقام وحاسورن ونسيب دره وحين ك أصل كوا سديد ثمان سنة عروج لي رأت مركور سديد ثمان سنة أفرج دلواي قبلها غاركوز أفرج صار دلين مركو حوا يا يري وعروج دينتين الإسلام كم قبته وقانون قالواي أننا قدان هاي سومالي مسلمان هاي شافعي أن هاي شريط ثمان سنين قبلين نوجو قانجاران قانجار كسوليه وكيا غالب كهاي سدح ثمان سنة ثمان سنة لبيت ثمان سنة هذي نيجو قوي ما عاد قبله وقانجار وين مرة ذي قانجار تعا يوتي ما ذيك قوي ستنا نكرتي قول سكرتها وحوي مركا واحد قدو عد ولا جهر يمد يفخ الدين تإسلام كا حير كاسين كو قرنت هاي وحيالها الدين تو إلى علم وحاكم الكليات الخمس وحاكم الدين واحد دين بقى جهر الدين تا إلى علم علمادنا واكيدي جرت أما كتبت لغو قري واجب كوالد الدين دولة وحي إلى المحاوي حراسة الدين وسياسة الدنيا بالدين إن الدين توارد كايز واحد دولة بلو سمية أي أجر تبع أمد مسلم الدولة ديد واجب كذا كوالد يحل كذا كوالد محاوي وإن الدين تايلالس سياسة الدون كنا أيده الدين تقوى إيجيس وكل علينا سأكون معروش ماشى عبت تعالى مركب وحاوي دين تين هل كاسة إسكت تعالى وده دي مساجد أيده هنا ويب تلاقي سنة يانو قالا ده وحى كم مغلين إيو بوجاك عنحنا قالا ده لقى كيانا إيو مركب ما جرانا يان ورحجيت جوكتان من غريس بار معمول إنسان ورشعب سومالي وبقول كيو بقول مسلم معمول إنسان marka sideed loo waxan loo fulinaya midalan hadda hal tusaalaan idin seenaya qaanoon karxunka waxa kamida kolku ka hadlayo kufsiga muu yahay sabuurka qasabka wuxuu leeyahay gabadhka yar 18 sano lama guursan karo هدي الجرس واقف زيوي عايشة ما قصنا لو جرس النبي بقول جرس عليه الصلاة والسلام سقال سنة صوما دمار ده هدير بتسديد ثمن هجدا ما الله تنه هجدا هدير لكن جور كهدو دعه ده هدا معنى صوما نقول أيه النبي محمد عايش وقف زيوي ورك هذا هدي للراعه عزب الله سو صام نقول أيه waxa xeer leeyihiin ee golaha wasiirada inta la dhex geeyay ay ansixiyeen waa waxa iyo wax ka sii liita ka buu waxa iyo wax ka liita ya ka buu horta ma aanan moodeynin ila hada xaq in golaha wasiirada wasaarad waxay keentay in inta ku dheedheesho wasaaradaasi ay gacanta u taageen ما كنا نؤمن ابدا بهذه الطريقه ان المستوى اي يهن انا قالها ان وزيره مرنا ما ان رومين لكن وين دخل ادي ادان او خنحي ما هن دينتان واخ لو عياري كرو تاريخ دهر لهدا قف ان سو هندس حوديس انت كو سو هندس قرال سو سمي او يرا دد ا اله دنيدا اساس نغ لا لا انا علماء لو ما قلد كرو دنيدا واخس ان رال كهن كل دستور كأويا للجمعية دقرو ما كده حيسه ودن كست أسيق أمدح بنا واحد أو دجان أيوه
qaanunku dhiganayo mabaadi'da uu qaadanayo isaga madax banaan anagu islaamana waa diideen dawladaha islaamka oo dhan say u dhan yihiin shirarka ay qaateen nidaamkan hadda la leeyahay waa nidaamka xeerka jinsiga waa diideen kulligood waa diideen limaada ay jib hada waxa waaya baadil min asli waa in la hortago culimada Soomaaliyeed ayay kuwaasi ahaayeen oo ka hadlay sharciga jinsiga ee ay wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka diyaarisay kaasi oo la filayo in baarlamaanka la horgeeyo sharcigaasi oo culimadu ay sheegeen in shariicada islaamka uu had ka hor imaanayo waxaa istuudiyaha kula sugan sheekh cali wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed aadna arrintan uga hadlay sheekh cali ma inta la sheegay unbay ku egtahay meelaha aad u aragtaan in shariicadu ay ka hor imaanayaan mise qodobo kala jira بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد هرتو أدد ما سنتين ينفرتر تي في أنه وحنا مجتمع مسلمة دولة ديننا ودولة مسلمة وحيابها ددك هدى أركا قحسدا ددك أن دل كان جعلين يكفى إذا استانا وإن لأبو رأس كهور إما الدين تا إيا دولة نمدا إيا مسؤولين تا إيا شعبك أيضا مركز لأبو رأيو ee problem haga diinta ku saabsan waxaan ognahay in dadkeena dad badan oo kamida ay ku fidinobeen fahamka diiniga intuu ka qaldamay in dadkeena dhigooda banaasteen oo amni iyo mushaakil amni daray mushaakil ay abuureen marka anaga siyaasada guud ee culimada iyo dawladda aan isku raacsanahay waxa waaye dastuurkana xildhibaanadeena qaranka ay ugu codayeen awalna noogu qoraa runtii ilaa lixdanka xataa ku qoraa laakiin hadda waagaas naad lagu soo jeedin hadda ummadda ay u soo jeedo in dalkan diinteen islaamka lagu dabaqo wax allaale wixii ka hor imaanaya diintana laga ilaaliyo xeerarka iyo shuruucda intaba waxyaabaha dadku ay qortaan laga ilaaliyo taas hadday tahay hadda xeerkan waxaa ku jira runtii qodobadaas aan sheegnay iyo qodobo lamida oo runtii taabanaya diinta mar haddii mukhaalifa diineed ay timaado xeerarkana tiro badnida muhiima ah waxaa muhiim ah in meesha laga ilaaliyo wax kasta oo diinta ka hor imaanayo tiradooda ha badnaa taase yaraatee لأنه حواي دينته وشيء اللي سكوه دقاته ما بنانا إن قيبنا لغا تقو قيبنا لخلافه قيبنا لليدو قيبنا لحتفو حلو لغا سمعيه مالكا قد بداس أد أركيسين وبيانك كقران ورنت حساسي وداه إيو حتى قد بحكو جرا سيدا قد بكو قدم ميو كلاتو ماشان كبلا رجيني إن حيركي كهرري حير كانو رن إنو برهنا أيو ويكو جرا نظام كحقابة الصوماليا وكو جرا مارتي وحكستو موضوع عنكو سابسان تالفت هذا waa khatar maxaa yeelay yani xeerarkaas waxaa ku jira qaybo badan oo shariicada islaamka lagu taqniiniyay oo ku fadhiya oo xataa cuquubaadka hadda dowladdan iyo dowladda xukuumadda ka horeysay xukuumaddii ugu dambeeyey wax badan baa laga bedelay oo arateeno xataa axkaamta marka ridaayo aayadaha qur-aanka iyo nusuusta loo noqda hadda markaasaa qodobada aan ka hor imaanayna lala akhriyaa madan maarata meesha ku qoran marka guud ahaan culimmadu hadda waxay ka qaylinayaan ma ahan keliya wasaaraddu inay waxyaaba qaldan ay soo qorto qofku qaldami karaa gabadha wasaaradda meesha kaan runtaan waan arkay qof niyad fiican qayb akaad ani ra-iisul wasaaraha shaksiyan ii soo wacay anoo markaa culimada xubin ka mid ah inaan raajicino oo wixii qaldan aan ka saarno ayaan ku ballanay asaga laftiisa ihtimaam siinaya arrintaas dhowr bilood bay socotay markii dambena asaga laftiisana soo wacayo haddana yidhi maaragtay wixii mulaaxaad qabteen soo gudbiya golaha wasiirada la horgeynaya marka waxaa nasiib darra ah markii golaha wasiirada la marsiiyey iyadoon wixii culimmadu ay ka qabeen sheekh bashiira wax ka qoray aniga wax ka qoray culimmada waa wada akhriyeen waxba se qornay in aan lagu sixin marka runtii taas ayay ahayd arrinta yaad arrintaas ku eedeynaysaan is leedihiin mas-uul mas-uuliyadeeda way qaadaysaa in aniga culammadii ah oo diinta islaamka dadkii waddankan baahinayay oo ummadda u sheegaya ah in wixii aad soo qorteen oo shareecadi qabto in lagu dari waayo sharci wallaahi cabdullaahi waa mahadsan tahay horta guud ahaan dowladda hadda jirta ayaa mas-uuliyadda ay saaran tahay laakiin waxaan ognahay niyasami fiican iyo diinta inaysan wax colaada aysan ahayn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha anagu aad baan isugu dhalownahay waa saragnaa guddoomiye baarlamaanka cusub iyo kii ka horreeyaba runtii mas-uuliyiinta dalka hogaamisa waxay isku raacsan yihiin wax diinta ka hor imaanaya meesha inaan la keenin waana arrin dastuuriya oo iyaga laftooda khiyaar uma leh inay keenaan oo iyaga laftooda mas-uuliyiin saaran waya inay ilaaliyaan xeerka dalka iyo dastuurka dalka marka hadda anagu waxaan u aragnaa ilduuf dhacay uun ee golaha wasiirada iyadoon laga fiirsan si fudud loo marsiiyey inay ahayd marka xataa ka daba qaylinana ra-iisul wasaaraha laftiisu marna waa la kulanaya markaan u sheegna runtii niyasami ayuu muujiyey wuxuu yidhi qaladkaas lama ogeyn in qodobadaas ay qaldan yihiin laakiin
baarlamaankana gaarsiiya, annagana dib ayuu nagu soo noqon doonaa. Waxaana idin ballan qaadaynaa inaad dib u saxdiino isagoo saxa la marsiiyo meesha, amaba la iska laalo haddii aan baahi loo qabin. Marka Cali Qudhiin, inaad u qildayaysaan ma umalaysaan xukuumadda adinkoo haddana sheegay in khalad uu jiro, in qodobo waaweyn oo sidaa shareecadii uga hor imaanay la sameeyey oo golihii wixii dhan, marka xogaad u qildayaysaan? Wallahi qildayd ma aha cabdullaahiyo, waxa weeyaan annaga muhiimaddeen in wax la saxo waaye ma rabno in fursad looga dhigto xukuumadda lafteeda in ama lagu dhaliilo ama lagu xumeeyo ama lagu dacaayadeeyo, ma rabno. Laakiin annaga waxaan rabnaa xukuumadda qaladka, anagu meel dhexan taaganayo ma mujaamalaynayno xaqa, laakiin waxaan rabnaa haddana waxaa ka mid a haddana xuquuqda diinta lafteeda na farayso in dowladda lafteeda la saxo, haddana iyada lafteeda la ilaaliyo kayaankeeda oo laga ilaaliyo wax iska horimaada oo shacabka iyo dowladda dhexdooda mara. Taas nama ogolin anagu haddaan culimad nahay oo dadka aada u taageersa dowladdan ku jirnaa, laakiin haddana qaladkeeda waa ka saxaynaa dowladda. Haddaan la fulinaynin wixii aada soo jeedisaan, culamadii waddankana tihiin, maxaad yeelaysaan? Dabcan annaga mar walba xaqa ayaan la jirnaa, waa caddaynaynaa haddii la fuli waayo mithqaal waxa ugu yar xataa diinta haddii lagu khilaafo, ayagana waa u nasiixaynaynaa, ummaddana waa u sheegaynaa, ayagana waa ku ballan qabnaa. Madaxweyne ra-iisul wasaare waxaan iska ognahay annaga wixii diinta ka hor imaanaya inaan qofna ku mujaamalaynayno, ummaddana u sheegayno, kana biri noqonayno. Weliba ayaga laftoodana kalsoonida dowladnimadooda haddii de diintii si barer ay u khilaafaan inaan ka fiirsanayno, maxaa yeelay inaan kalsooni siino qof shareecada ilaahay garab maraya ma aqbali karno. Waxaan aaminsannahay inaysan garab marayn ayaga laftooda, oy diinta nala aaminsan yihiin. San ugu fikiraya sidaad la socoto, waxaa maalmi u dambeeyey jiray tallaabooyin ay qaadeen hay-adaha garsoorka oo laleeyahay musuqmaasuqi ayaa lagula dagaalamaya, oo ilaa dhowr qof dabcan arrinta loo qabtay. Dadka qaar waxay qabaan in musuqmaasuqu uu ka weyn yahay meesha hadda laga raadinayo, hanaanka loo marayana aanu sharci ahayn. culimadiina arrintaas sida u aragtaan? Aada umaadsan tahay, su-aashaas waa muhiim. wallaahi musuq maasuq horta in lala diraro waa waajib. ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisu ku faray in amaanada la guto. qaala tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay nabiyullaahi yuusuf isagoo ka hadlaya markii wasaaradda maaliyadda loo dhiibayo, kadibna uu boqorka masar o dhan uu noqday, yajcalnii calaa khasaanati ardi innii xafiidun caliim. qofku inuu xafiid ahaado ilaaliyo amaanada ummadda u hayo, hadday dhaqaale tahay iyo hadday mas-uuliyad kale tahay iyo hadday sirta dowladda tahay intaba, iyo hadday diinta lafteeda in shareecada la ilaaliyo ay tahay, wax ugu weyn baa la ilaaliyo, amaanada ugu weyn waa waajib. marka dowladdan xil baa ka saaran inay ilaaliso. marka musuqmaasuqa oo ah amaana darrada iyo kutumashada hantida qaranka, mas-uuliyaadka qaranka, sirta qaranka, waa arrin in lala diriro wax kasta oo dhaawacaya arrimahaas ay waajib tahay. waana ku waafaqsanaa dowladda, waana waajib sharciya. hase yeeshee qaabka loo gudanayo ma aha qaab qofku iska ijtihaadi karo wuxuu raba u samayn karo, waxa weeye qaab shuruuc la maray leedahay, islaamkana waddo la maray leedahay, qawaaniinta xataa caalamiga waddo la maray leedahay. runtii waxaa noo muuqanaysa iyadoo niyaddu ay fiican tahay, waxa la qabanayana aada loogu baahan yahay. dowladdan madaxweyne cabdullaahi farmaajo iyo xukuumaddiisana aanu ku ammaanayna inay arrimahaas aada ugu ammaanan yihiin, iyaguna ay sida noo muuqanaysa daahirkooda ay aada uga dhowrsadaan hantida qaranka inay qofku mujaamaleeyaan ama iyagu xataa shaqsi u isticmaalaan. madaxweynuhu aada ugu ammaanan yahay, ra-iisul wasaaraha laftiisa aada ugu ammaanan yahay, iyo intaan ka garanayno. haddana qaabka hadda wax loo saxaayo ama wax loo saxaayo annagu culimo ahaan kuma qanacsanin, waana laba sababood kaliya, wax kale ma aha. laba sababood ayaa noo muuqanaysa oo la garab marsan yahay oo ay waajibeed in la ilaaliyo. midda koowaad waxa waaye, markii la saxaayo arrimaha musuqmaasuqa iyo dhaqaalaha, waxaa waajib ah in meelaha halbowlayaasha laga bilaabo. dhaqaalaha ugu badan meesha la tuumayo inuu ku dhumayana isha dadku ay ku hayaan oo shacabkuna ay aada u aaminsan yihiin in wax badan oo ay meeshaas ay jiraan baarid bay u baahan tahay. dabcan anugu hadda waxaan ku tuhmaayo waxaan ogoho gaara ma jiraan, maba la xil saarin mana baarin, laakiin waxaa la aaminsan yahay dhaqaalaha dalka dekadda hadduu kasoo xiroodo, haddii uu khadinada soo galo, haddii shaqaalaha laftooda qaabka loo qoro, sida dhaqaalaha loo maamulo, wasaaradaha inay u baahan tahay kulligood in aada loo ilaaliyo oo dhaqaalahaas la hubiyo inuu waddadii loogu talagala uu maro. hanti dhowrka guud iyo hay-adaha ku shaqalayna waajib ayaa ka saaran. warbixinooyin waan arkay oo ilaa hadda hordhacdu soo gudbiyey oo wax badan oo dhalinyaro uu tunsan yahay laftiisa, hanti dhowrka guud oo weliba meelaha muhiima uu taabanayo, welina aada mooda inaan weli la taaban. marka annagu marka waxaan islahayn istaraatiijiye guud oo waxaa imaan doonta shafaafiye leh, oo wasaarad walba ama hay-ad walba waxa agteeda yaal inta la sheego oo ammaanada ummadda ay u haysay qaabkay haddana u maamushay in xisaabteedii soo xirantay nadiif tahay ummadda loo soo bandhigo sida qaabka dowladaha casriga lagu yaqaano ayaan sugaynay. laakiin inaan maqalno oon hebelaa lasoo qabtay oo lasoo xiray oo musuqmaasuqa loo soo xiray iyadoo wax ummaddu ay ogtahay aysan jirin iyo wax lagu eedeynayo, marka qodobka qaabka awlawiyaadka loo bilaabayo, hadda mathalan kasoo qaada wasaaradaha dalka, waxaan uleynaa 26 wasaarad ahaayeen,
tii ugu miisaanada yareed oo ugu miskiinsaneed oo xataa la yiraahdo miisaanada dalka wax weyn kale qaarkood u arkaa wasaarad in laga soo jaro kaleeto iska miskiinta ahayd oo iyadoo gargaarka u baahnayd wasaarad gargaar laakiin iyadoo u baahan gargaar ayaa laga bilaabay baa la yidhi iyadoo kuwii waaweynaayo malaayiinta maamulaya ay jiraan 40,000 iyo 50,000 iyo 60,000 laga bilaabay meel ay taallo oo iyada lafteeda war badan anugu ma ogo wax ka jira laakiin wax badan oo isburinaya laga sheegayo marka taa horta waxaan is dhahnay amayba tahayba in arrintii laga indhatirayo meelihii muhiimka aheed baan la aadeyn hay-adaha amniga hay-adaha maaliga hay-adaha meelaha dekdu dhaqaalu ka soo baxo in waxaan rajaynaynay warar ummaddu ay ku qanacdo oo tafaf tiran laga soo bandhigo iyo xisaabo cadcad oo ummaddu ay ku qanacdo taas horta waa qodob qodobka labaad qaabka xirigan dadkan lagula ordaayo waarantan iska daba ordaysa xabsiga dadkan lix saac habeenimo qaarkood inta loo dhacay la gelayo igoo mas-uuliyiina wasiir yacni shaatigiisa cad ugu jiro oo xafiiskiisa fadhiyo dad ay sugayaan dad waaran wata intuu tagaan barqacda ay soo bixinayaan buuq dal sameyan waxyaabahaasna anu waxaan u arkaa inay tahay kutumasho iyada lafteeda sharciga laftiisa oo iyaduba ay u baahan tahay waxay tiri raabicatu lcadawiya istikfaarna tahay ila istikfaar istikfaarna taxtaaj ila istikfaar annaga istikfaarteena u baahanba in istikfaar laga sii sameeyo oo teena masaxahayn marka waxaan u arkaa inay tahay la dagaala musuq maasuq oo u baahan asaga laftiisa in la yani la saxo u baahan sixid u baahan waayo sababtana ku sheegaa waxaa jirta qaacida sharciga oo la yidhaahdo almutahamu bari'un xataa tathbuta idaanatuhu qofka sharciga islaamka waa qaacida usuuliya waayo adduunka o dhan looga dhaqmo xataa gaalada iyo dad muslimka ahayn qofka tuhmada la tuhunsan yahay wax lagu tuhunsan yahay lacagha lagu tuhmo wax kale lagu tuhmo ilaa maxkamadu ay ka ithbaatiso dembigiisa waa beri waayo marka inaad ula dhaqanto inuu mujrim yahay isagoo mutahama oo aan weli xukun ku dhaca uusan jirin waa khata waay waa waxyaabaha dhaqamada yani haraadiga ahaa iyo qadiimka ah iyo istibdaadka iyo foodada ku dhisnaan jiray ee caalamkan soo maray yani ku burbureen waayo nidaamyo badan ay ku burbureen waayo waa nidaam yani aan waxba saxayn wax duminaya marka waxay aheeday haddii uusan xukunku ahayn janaa'i dadku way garanayaan ka sharciga yaqaana qofka hadduusan fardimileed uusan faraa kula jirin oo uusan dil iyo boob iyo dagaal iyo fitin uusan abaabulayn ee arrin madani ay tahay ama lacag ku saabsan waxay ahday in inta dad loo saaro oo la baaro hanti dhowr guud xeraarin guud maxkamado mutakhasisiin weliba dad madax bannaan oo la tuunsan yahay inay dhexdhexaad ka yihiin oo aan tuhmo gaara laga qabin in ay inta soo baaraan oo sugaan kadib qofkaas maxkamadda looga yeero maxkamaddu ay ku sugto markhaatiyaalkeeda la keeno iyadoo calan oho loo wada jeedo marka xukunka uu ku dhaca kabacdi in iyo lasoo qabto xabsi la dhigo wixii maxkamadda ku xunta lagu fuliyo laakiin in laga bilaabo horta in xoriyadda laga qaado oo lagu duulo oo lix saac laga soo baxayo gurigiisa ee inta xabsi la dhigay kabacdi la raadiyo wixii lagu xukumi lahaa inoo idaanaadkiisii dib loo baarbaaro arrintaas waxaan umaleynaa inay tahay qarnigii lasoo dhaafay wixii lagu dhaqmi jiray marka taasna runtii waan la yaabanaa aad baan u yaabnaa dabcan sheekh cali xitaa meelo badan ayaa laleeyahay dowladda qudheeda dhibaatada musuqmaasuq way ka jiraan oo dunida welina meesha ugu hooseysa ayay soomaaliya kaga jirtaa wadamada musuqmaasuq u daashaday hadday ahaan lahayd habka loo magacaabo xilalka kala duwan oo qudheeda la sheegay inay qaab musuqmaasuqa qeyb ka tahay iyo inaanan jirin laay hadda meelaha qaar dhaqaalaha iyo howlaha guud ee hantida dalku uu ka mid yahay qaabka loo maamulayo meelaha qaarna cilada ka jiraan mas-uuliyiinta ka shaqeeya arrimahaasi la dagaalanka musuqmaasuqana qudhooda lagu dhaliilo in iyagu shakhsiyaad gaara ay bartilmaameysadaan laakiin meelaha qaar ee dhibaatada ka jirta aanay aadin guud ahaan markaad xaaladahaasi eegto maxay shareecada islaamku ka qabtaa horta saad og tahay soomaaliya hadda yagleelkeeda lagu jiraa dowlad burbur markii dowladda dhexe uu ku dhacay dowladihii hadda 10 sano ugu dambeysa hadba tallaab hore loo qaadayay anu waxaan arkaa dowladdan hadda madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayre xoogoo dadaalo dheeraada inay ka sameeyaan dhinacaas inkastoo weli bilow ay tahay laakiin arrimaha aada sheegaysa oo dhan way jiraan oo wax badan inay ka jiraan waa dhici kartaa waxaa kaloo xaqiiqo ah dalkan sida ilaahay boqorankiisa noogu sheegay culimmada iqtisaadkan iskuwada kaqasan yihiin dalkan dhaqaalaha dhex yaalla aad buu uga badan yahay dadka jooga haddii si saxa loo maamulo waxa ugu horeeya oo corruptionka uu ka bilowdana waxa waaye in hawsha loo diro qof aan aqoonna u lahayn ammaanadeena aan la hubin in loo diro oo u baahanba hadhow inaad baaritaano iyo ku samaysid marka hore aheeday in dadka ammaanada iyo aqoonta lagu xusho marka taas waa arrin u baahan shaqo badan in laga qabto waana xil weyn runta dowladda u yaalla waxaana aaminsanaa inay dadaal badan ka wado arrintaas qodobkan labaad oo aada u muhiimkaana waxa waaye gaaladan hadda annagu meesha ugu hooseysa anuga jirnay mar walba ay sheegaan horta waa iska dhici kartaa oo dal burbursanaan nahay laakiin inay arrin siyaasadeed ay taho iyaga laftooda ay ka badbadinayaan ayaa anugu aaminsannahay
dadkeena maxaa la musuqmaasuqa, xooliba ma yaalin, shaqooyinka ma abuura, amniga lama hayo, dawladdu wala waa daciif. Marka ayaga laftoodu inay wax badan dalkan ay dhaqaale geliyaan, ay aqoon geliyaan, ay gacan siiyaan diyaar uma ahane inay ceebaheen ay sheegaan kaliya rabaan si ay ujeedooyin ay leeyihin ufuliyaan, taas geli maayo. Laakiin muddaan rabaa inaan qodobkan kusoo khatimo wuxuu yahay in ay waajib tahay in sadidu waqaaribu uu yihi nabigu sal allahu alayhi wasalam, dhexdhexeesta oo u dhawaada oo isku daya oo yaan la quusanin. Waxa weeyaan nidaamkan hadda ay taageen calanka u qaadeen madaxweynaha ra-iisul wasaarihiisa oo ah in shafaafiyadii iyo hufnaantii iyo transparentigii waxaas hay-adaha dowladda lagu saxo, anu waxaan qabaayaan dib looga soo noqonin, laakiin cunfiga iyo waaranta iska dabahaadaysa keliya hala joojiyo, si sax ah dad madax banaan aqoon leh garyaqaano ay ku jiraan, ay aada u yaqaano qaanuunka, dad dhaqaaleyahan ay ku jiraan oo xataa ganacsatada qaarkood lagu soo dari karo, iyo rag diinta iyo amaanada aada loogu tuunsan yahay oo marjici ah, in inta loo fariisto guddi heer qaran loo saaro dhexdhexaadaho, yacni dalkan sidii uu sameeyey mahatiir maxamed oo kaleeto, waxaa la doonayaa in hay-ad walba inta la baaro waxa jira, inta lasoo caddeeyo miisaaniyadeeda si shafaafiyale TV-ga loosoo fadhiisto, in sanad walba lasoo xiro dhaqaalihii dalkan oo helay iyo meesha ay galeen iyo wixii ka maqan iyo ciddii ku maqantaa la caddeeyo. Nabiga sal allahu alayhi wasalam aa bilaabay, waad ogtihiin nin la yihaahdo maaragtay nin laftiya ayaa inta barasaab laga dhigo dhaqaalo badan oo loosoo hadiyeyey iyo qaar uu wejiga dowladda ku hela waxyaabaha laga ilaaliyay musuqmaasuq, waxaa ka mid ah in qofka mas-uulka ah dhaqaalaha khadnida ku jira kale inuu qaato maahan, inuu wejigiisa xoolo ku tacbado isagoo hay-adda dowladda ka faa'iidaysanayo. taas nabigu sal allahu alayhi wasalam waxa uu arka u xukumay inay xoolo dowladda ay yihiin. ninkaas wuxuu yihi intaana anaa iskale ganacsigeyga, intaana waa laysoo hadiyeyey. wuxuu yihi guriga hooyada haddaa joogilaed laguma soo hadiyeeyeen kasoo wareejiya asa khadnida lagu soo celiyey, lama xirin, lama cunfin, laakiin xoolaha ummadda waa laga soo celiyey. marka hadda inta badan waxaa muhiim ah in dadka la baro inay xoolaha ummadda ka badbaadaan, lagana soo celiyo waxay qaateen. haddii maxkamadu ay ku xukuntona xataa in laga soo celiyo xoolaha ha laga soo celiyo, laakiin ilaa maxkamadu ay ku dhacdo wixii ay ku caddaadaan inaan xoriyadda qofka laga qaadina waajiba. sheekh cali wajiis aad buu u mahadsan yahay. qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. khaalid maki iyo cabdiraxmaan jaamac ayaa farsamada iga caawiyey. tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waa anigu cabdullaahi axmed nuur idinkaga tegaya. sidaas iyo nabadgelyo.